siyaasi rashiid macallin oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee kulmiye kana mid ahaa siyaasiyiintii qaybta weyn ka soo qaatay ololihii doorashada madaxtooyada ee uu ku soo baxay madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo maanta la hadlay star t v ayaa xukuumadda iyo weliba madaxweynaha somaliland ku eedeeyey inaanay ka soo bixin ballanqaadyadii xilligii ololaha siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu taabtay in gobollada bariga somaliland gebi ahaanba ay ka aaradan yihiin mashaaricaha kala duwan ee xukuumadda somaliland bixiso waxaana ka mid ah hadalladii kala duwanaa ee siyaasiga ballanqaadadii kolley xisbiga kulmiye ballanqaaday madaxweynuhuna ballanqaadayay waxaa ka mid ahaa gobollada bariga in la horumariyo mashaaricdii wax laga soo gaarsiiyo laakiin waxaan filayaa weli may dhicin sidii baa loo sugayaa waxaan ad moodaa gobollada bariga imika inay halkii ka sii dartayba oo waa arkaysaan gobollada sanaag waxa ka taagan waxaasoo dhani kolley iyo kolleyba waa dib u dhaca gobollada bariga ku yimi madaxweynaha halkan taladan siinaya iyo waxa ay tahay gobollada bariga waxaa inta badan ugu wacan colaadahan taagan dhibaatooyinkan waxaan mashaariicdiinnii oo dalka oon loo sinnay marka madaxweyne waxaan leeyahay madaxweyne dalkaada madaxweynaha mashaariicduna waa inay gobolladu u sinnaadaan oo welibada gobollada barigaa cabanaya ee inta badan colaaduhu iyo dhibaatooyinka iyo abaaruhu saameeyeen waa in dhallinyaradeedu loo muujiyaa mustaqbal cusub shaqo abuur loo muujiyaa horumarka una wax laga soo gaarsiiyaa haddii kale inanka yare waxna aan baranin markuu shaqo waayo shaqadiisu inuu qori ku mashquulaa bay noqonaysaa deni waxaan leeyahay waxaa la yidhi shaydaankii xaabada qaadi waaye ta kale ku sii daray deni isagoo problemkii puntland ma lilitaa oo madaxweyne ku-xigeenka aanay wada hadal oo baarlamaankii aanay wada hadal ayuu maanta baarlamaankiina askarkeena xukun matari ku qabsaday waxaan leeyahay horta deni isaga leeyahay shacabka puntland waxaan leeyahay deni iyo caqliyadiisa u aragtaan isna waxaan leeyahay halkaynu ku murminaa buhooda maaha laakiin halkaynu ku murminaa waa boosaaso maadaamaad intii aanu xirinayna aad xirin weyday islaamnimadii xirin weyday soomaalinimadii xirin weyday jaarnimadii xirin weyday waxaad ka heshaa baad leedahay garoonkuna buhooda maaha waa inoo boosaasay waxaad ka heshaa horta waa mushkilad taagan doorashadu waana mushkilad in badan soo taagnayd waxaynu iimin jirnay ku naaloon jirnay waxay nabadgelyada iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda waxaa la isku hayaa labada naga bedela taas waxay ku tusaysaa halka xisbiyadeenu gaarsiisan yihiin madaxweyne maanta iyadoo sanad iyo bar doorashada laga murmayay arrimaheeda madaxweyne aad og tahay baarlamaanka intuu fadhiyey waad og tahay kwalitiga baarlamaanka ood og tahay guurti ilaa maalintii lasoo doortay inay maanta fadhiyaan madaxweyne wuxuu dadku aqbalaya maaha waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa in ilaahay colaadihii soo afjaray waxaa lahaa guushaana nimankii ka shaqeeyay inta badan ku hawshanaa boqorka iyo suldaanka waan hambalyeenayaa marka hore waxaan leeyahay hambaliyo waanana ducaynayaa waxaan leeyahay ilaahay nabadda ha ka dhigo nabad waarta waxaan leeyahay inaa hasdhiganina ee ka shaqeeya mahad cali goodir star t v burco